kulantii waxaanu wareegsanay qiyaarta hawada naga daawatay ku soo dhawaada raisiga gaar ah aan la yeelanayno la taliyay hore ee madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna xogayii hore ee gudida heer qaran ee taakulaynta abaaraha isla markaana mudooyinkii u dambeeyay ba ahaa bare sare oo wax ka dhiga jaamacadda ku yaala bariga dhexe raisigan oo ku saabsan xaaladda abaarta ee dalka ka jirta iyo waliba sidii looga gaashaamo lahaa abaaraha imanaya mustaqbalka ahlan wasaal ahlan wasaal aad baad umahadsantahay waa dhowe waxaan doonayaa inaan bal ka weydiiyo maadaama aad tahay xogayihii la taliyay madaxweyne ku xigeenka oo dabcan ahaa guddoomiyihii guddida heer qaran ee abaaraha isla markaana aad tahay xogayihii hore ee guddida heer qaran ee abaaraha horta xaaladdan abaarta ee waddanka ka jirta saad u aragtaa بسم الله الرحمن الرحيم هرتا رنتي عباره عن امك صعدا دي هو ديساستر الهي الهي با عباره كينا ان عيد لو عرون مايو ان و وحيالها مصايب كاد سوفيس كاربن ادم كلمه هاي ان مركا عباره رنتي كون امك جرا اد aad looga deeriyay oo rag ka sheekeynaya ama dadka markay dadkii hore ee odayaashii hore waxay nagala joogaa markay ka sheekeynayaan ay arkaan ay u arkaan abaarihii ugu xumaa ee in muddo aynu aragno oo ay barbar dhigaanba kuyowii hore in soo maray waqtiyadii hore marka waxaan arkaa abaaro baahsan gobollada dalka inta badan ka jira gobolka sanaag hawuusii daraade waayo sanaag waxaa la yidhaahdaa waa gobolka ugu weyn Soomaaliland marka dabcan dhul ahaan iyo population wise labadaba waa dhulka ugu waaweyn marka dee waad garan kartaa xadiga inta ay leegtahay saameynta ay ku yeelan karaan abaaruhu xoolaha dadka iyo duyada meesha ku nuqul waynu arkaynay xoolihii oo le-anaya tarabtarab u dhimanaya dadkii oo khatar galay waran jidadka runtii aan haysan dee wax maxaan ku dhahaa gargaaro marka ay jireen inkastoo aan aad iyo aad u mahadnaqayo dee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddiisu awoodda xooggala ay siiyeen ama ahmiyadda koowaad ay siiyeen ee ay awarenesska inay soo bandhigaan dhibaatooyinka ka jira waddanka intay leeg yihiin iyo khaasatan wasiirka faafinta cadaane oo isaguna runtii coverage full coverage siiyey tiimam diray maxaan ku dhahdaa kasoo duubay soo bandhigay dhibaatooyin ka jira iyo wadciga dadka halkaasi ay ku nool yihiin marka haddaan soo gaabiyo waxaan odhan karaa abaarahan waa abaaro aada iyo aada u khatara haddii aan ilaahay raxmaad inoo shubinna oo aynan degdeg wax u helin daruuraa la eegayaa waa la sheegayaa الحمد لله هدي إلى هاي نوشبو لكن هدي آن روب كاسو إيمان أو رحمات كاسو آن إيمان أنا جو حيلت هاي إن أي نقول كرتو ديساستر أما أي سو بدل كرتو حن لو يقان فيمينج أما مجاعة إن ما علو لك هذا ضدك وكل وان كرتا مركا تانا بريفنشن كيدي دي وين جن إمك كهلنا ودنا كورتيجي إن تانا وحاسو لعن كم هورتي كنو ديساستر لكن وين ديار جروبي كرنا واي ان سياشا وين سو سونا ان waxaan doonayaa sidaad waragtaa bal gurmadkan loo fidinayo dadka qaabka uu socdo sidaad waragtaa ma yahay mid in kafaala qaadin karo oo wax tari kara dadka la gaarsiinayo gurmadkan imi ka socda sano arko waxa weeyaan way wala mobilis kareeyo dadkii waxa la in wax la ururiyo oo wax la ururiyo Soomaaliland reer Soomaaliland iyagu isku tashadaan ayaa bilaabantay lacag waa la ururiyey maxaan ku yiraahdaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa taad ogeydo xalay oo ugu dambeysay TV-ga qaranka 44,000 oo dollar baa lagu ururiyey oo laga ururiyey weliba badankooda lacagtaa iyada dadka gudaha taas waxay keentay ama natiijada ahayd bandhiga la soo bandhigay dhibaatooyinka meesha ka jira ay heerka intay leegyihiin dadka Soomaaliland waa dad masallo ku wada fadhiya magaalada iyo miyigu way saameeyaan marka miyiga ama xooluhu ay leedaan ee dadka miyigu magaaladiina waa inagan wayna saameynaysaa hadday waxay aynu cunaynin tahay food crisis baa dhacaya
أن محاكور هذا وحي العبي عانيه وحنو نمو اسكو حريين وحال ليلة هذا بدد كين ودد خير قراية بدن كيدو أما مقالها تشوغي أما ميه تشوغي مقالها دو كوبا ديهين لكن باقن كينا أن يو نلوشين لايف لهور كين وحال لايف لهور كين وحو كتير سيهي حولها نو أدوغو ما دامت هاي حقيين خوري قدد عبارها هير قرن كلين خبرت وين بدولة هاي حالتها عبارها أيو سددت كلو أبابلو أيو سديين een qaraan bal loogu ururiyo dadka gurmado gaarsiyo ee maxaad xog ahayn ugu kordhin kartaa waxaan jeclaa inaan la wadaagtid information badan oo aad khibrad u leedahay een wallahi anuu maanta waxaan jeclaa runtii badankeeda waxaan ka hadlayaa een waa mustaqbalka iyo bal maxaynu yeelaa way anuu maaynayo inaan u baahanahay inaan iyada laftiga istul taagno way een laakiin hadaan kula wadaago wixii aanu qabanay runtii waqtiga وحن كتشري قديقة أبارها تيم كيلودري وحن محوين كحين كمركب قديقة أبارها كل رجلي إن أنو جذها يدبد جذها كلي على وكم أنا دبده مع أنو ماركتي دتك وحكا أورورنو أنا جا يو وزير إلهام يو وزير كبارها جذول يو الشيخ خليل وزير كدين تي أو غافتا تي صباحني مشكلي أم تقبل ما يهين مرايك بلال كلام ما يهين جريز كان تقلني وقتي كوبان بان تشوغني ومدوك سيمان أفر ويق واحد كير لابا ويق قدوهد بحان نكسو أروريني أفري كنتو كون أو دولار أيا نكسو أروري تاس واحد كنتو سيساسي دادكو قوهي اللي هين دالكو يدادكو حلوه داقان أو أي وحلقة بصدان أو أي عاويان مركا ليدا أي دباتوين كاسو كلا أي تيران وحان لو لاي كرا أو كلا وحان أنا ودياريني وح إن لعكتا أنا صور وريني إن إن ده ريليف كلي أنا كوب حنا أينو أبورنو حل أبورنو وحن سدابين وجب حكرنا مركا وحن سوت شيء دين لعكتا يدا بدن كيد إنو بدك النقطة إنو بيها دش مرايا إلهي إنو كنا إنو قبصنا وأي نلشين إمي كذا إكتميج إن دقن كريميج وكين أمبا دقن كين ودقن كريميج een xilliga barwaaqadana weyn ciyaarna oo jaandheer baynu tubana een marka ay dadbaatadu tacna waa taas oo kale marka waxaanu baahanahay inaanu kaga shaqeysino maskaxda oo aynu qabsano biyaha oo lacagta aan soo urinay badankeedu waxay ahayd budhig inkastoo aanan aaminsanahay inaan sidii aan u soo urinay ugu tala galay een lacagta iyada ah aan la bilaabin hawsha iyada ma bilaaban oo waxyaalaha aan doonayo in la wadaago gudida cusub ee madaxweynaha وزير محمد حاش ويه قدوميها إن إن وكلا قادم الله بقى إن إنك بدأ طبعا أبارها تاجن إيو إن وحي إنه كجب حكرنا مركات تاس وحي لها إنه كجب حكرنا أيه كم تهاي إن ومثلا وكلا ده إنك وحي إنه باهنا هاي وحي لها السعداء أباب الكوال السمية العجي ولا أوروري ولا دري بدن كودي ويجارين حزبيه كلمية وتدو جيد وانشيتيف كواد قاطي سو قدوميها حزبيه كلمية أهلا مشرح أحمد حوين كهيك مسبيح عبدي وسو جهري إنه بويدي وجهري ده تكلوا ذا جو ديره حزبيه ذي كلامه كده يعني أيضا هو وصنوع نكسن لكن وح لو بهاي هاي أيضا إن لدياريو وحي أول هانشري مركا أرباعها سوكر أميرجنسي كواحد اللي هذا مركا إدعان أما أرباعها نوكلا إدعان ده كوي بركة أن حولي ويك كأن أن حولي ويك أي مادين قاروا كده مادين مقالين كبي سوق جلان مهلا يسوق تجان أنتي هراء مقالين كتشوك تبي سوق دل فولة ومركا ده يجي بيكون يكون هراء ويسكون بدون إمك واحد دان روب إلهي نوكين ويسكو إيطال إنك استوى حلي سلو وداعي ودك سوم غير سمان لان أي حوض وداعان حدنا een waxa la oran kara waxaynu baahanahay in een dawladda iyo gudiga abaalaha een oo waliba fariin gaar ah u diray wasiirka madaxtooyada in la sameeyo de wixii een si nidaamsan loo galo oo for example oo kale een emergency operation centers waxa la yiraahdo la sameeyo marka emergency gaas u qalo oo kale laga sameeyo dhulka ay dadku ku soo barakeen een meelaha u dhow kuwaas oo noqonaya dabcan een temporary ama كميل جاد ملهين دتك حريق حوتيه الله تسوى فكرة خلدن إن دتك مركز سو بركة عن حريق حوتيه الله السمايو وهلك لجو فيد كريو مدورينه
لكن waxaan doonayaa xaaladan taaga sidee loo wakow waa in la sameeyaa operation key meeshii laga maamulay oo operation centers la sameeyaa xarumo operation oo dhulka lagu soo barakacay inuu naqaana magaalooyinka ugu waaweyn hadda dadku ay ku soo barakeen aan taas waa qodob aan waxaan u baahanahay evacuation iyada laftigeedu in la sameeyo dadka ay de affected ka ah ay abaaruhu saameeyeen in dad baa jira buuraha ku jira oo aan soo gaarin gaadhi guuxeed ba maqal oo intay soo socdaan ayaa ma noqonayso baa jira kuwana in loo sameeyo tiimam iyo gaadiidkii dadka iga soo daad kureyn lahaa ee la soo gaarin lahaa dhulka biyaha iyo de wax la soo keenay ay ka jiraan ama ba dhulkooda lagu gaarsiin lahaa marka waxa kale oo u baahanahay inaynu abuurno in meelaha la isugu imanayo laftigoodu ay safety goodu oo shelters iyo meelo ay galaan ay de noqdaan safety good dumar iyo caruur iyo wax walba waa imanayaan marka meel open ah oo kale lama oran karo dadka la isugu keeno marka iyadana waa in la sameeyaa shelterski iyo meelihii safety goodi iyo dadkii ilaalinayay waxa soo dhaca sanitation kiba kamid asaga laftigiisa nadaafadii iyo feedhoorkii in si looga hortago in diseases ba ay ka dhashaan xanuunno waaweyn oo dilaaca oo epidemic noqdo oo hadhowto noqdo kuwo dee dilaaca oo kalooraha iyo waxaas oo kale ay ka dhacaan waayo xoolihiina dusheeda yaallaa meelihii laisugu yimi oo iyagoo bakhtiiba yaallaan dadkiina waa joogaan marka crisis bay noqon kartaa marka iyaga laftigooda waxaan u baahannahay in waxaasoo dhan la diyaariyo waxaan u baahannahay medical carekoodii oo mass carekii la provide garay wasaaradda caafimaadku ay ka hawlgasho oo mobile teams ay u dirto dadka aan la gaari karaan soo gaar caafimaadkoodii dadka in la daryeelo oo tiimam maxaan ku idhahdaa dee socdo oo wareega iyo kuwo meel fadhiya oo dhulka dadku isugu yimaadeen fadhiya labadaba waa in dee caafimaadkoodii ama daryeelkoodii caafimaad iyadana la diyaariya dabca marka waxa ku xigaysaa in dadkii la quudintiiba ku xigaysa wixii dee la hayay dowladdu way u geysay intii kalena way wadaa waa kuwan madaxweynihii la sheegay iminka inuu dhowaan bixi doono in iyagana markaa dee wixii loo hayo deg deg loola gaaro intaan dee maarata waxaa la yidhi soomaalida ku mahmahda dhicisku intaan dee mindida loo soo siduu dhintahay inaynu iyadana dedejinno oo wixii hore ula gaadhno taasan waayo waynu ognahay innagaa isku tashanayna hay-aduhu qaabka in u shaqeeyaan baynu ognahay waxa weeyaan waa in wax la diraa waa in maxaan ku idhahdaa process dheer weyn goorgo xeeriya fandhaal kala dhacaan unbay dee hay-aduhu inoosi marta hay-adda iyo weliba qurbajooga inay sukaan raaciyo qurbajooga reer somaliland iyo weliba hay-aduhuba door intee leg bay ka qaadan karaan gurmadkan abaaraha wallaahi dee hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah arrimahan emergency-ga iyo relief-ka iyo waxaan oo dhan iyo xaaladahan degdegay abaarahan dad lacagaa lagu siiyaa fundi fara badan bay ku qaataan marka dhalilahooday leeyihiin laakiin dee waxbay ka qaban karaan doorkooday ciyaaraan waxway ka qabtaan laakiin masalan waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a in waqtigii loogu talagalay oo kale aanay soo gaadhin wixii ay iyagu doonayeen inay bixiyaan sidaa awgeed baan u leenahay waa inaynu isku tashannaa innagu oo waa in report la diraa waa in press release la sameeya dowladda xukuumadda afkeeda ku dhawaaqdaa oo ay ka maqlaan xukuumadda dhegahooda ku maqlaan ama shir jaraa'id oo ay ku faafinayso in dadku khatar ku yahay in ay u dhintaan macaluul haddii aan lala soo gaarin waxyaalahaas oo kale waynu u muuqataa waa la sameeyey madaxweynuhu uu sameeyey xaalad degdeg uu sameeyey laakiin waxaan jeclaan lahaa mar labaad in lagu celiyo maxaan ku idhahdaa press releaseka mar labaad lagu celiyo oo hay-adihii dib loogu soo bandhigo oo la tuso sawirka ay leedahay marka door bay ka qaataa qurbajoogu siyaasi la eg lacagay ururiyeen si aan dee organized ahayn oo aan dee maaragtay isku wada abaabulayn oo meel ahayn bay u ururiyeen daldal bay u ururiyeen gobol gobol bay u ururiyeen way fiican yihiin waxaa loo baahan yahay waxaasu inay soo ururaan oo ay dowladduna maarayso maamusho guddigan abaaraha ee ilaa heer qaran iyaga lagu ururiyo xarunta ay noqoto qof walba aanu meeshiisa wax ka ururin halkaa lagu soo ururiyo si wixii wax u noqdaan oo waxaanaynu sheegayno ay tahay inay dowladdu qabato ay qabtaan laakiin haddii qolo walba wax iska ururiso wixii dee muuqan maayaan marka waxaan jeclaan lahaa iyaga laftigooda dowladdu tiimamkay samaysay gobolladay ka samaysay guddidii laftigeedii way dhisan yihiin structurekaasaa jira in structurekaa lagu soo
أوري يعني إذا نتكلم. وايه إن برامجك وحن تعلها إنه ينسي كده بابا بالأبار ويسون نقطين وده كده أدون نسا الشيء كسيد جدي دي أبارة هرابة كتشرتي أبار هرافة ربنا وده كده كده عن سلسلة كجدي سالبة شر أبار لغو صور دوا قالوا قال دارن تيمين سالوا كده شامك كرام مستقبل كأبار سو إيمان كرام. والله أبار ويسون نقطان أنت النقاني وحرام هنا وتبادر ومحن كده قاري قاري صار إنه إنا أنا عنو سوتش وده شو كشكيا. وحكوا توصي إذا سيدا إنه وجود ديار جروبين إن مركب أباره هو يمادن إنه وحوق قبرنا وإنه وجود ديار جروب مركب وحن أنا وأركا كو إن أين أبا هن هاي وحكومة دعاء دوق الشقيسو إن أين وجود ديار جراين ودت كين إن أي أي وقت كايستان أما وحن بزيلين كلي هذا محن كل هذا ديساستر كي دل أما مصيبوين مركب عن فدي لكوبولا يريو oo disaster risk reduction waxa la yiraahdo DRR ka oo ah in ay dadku isku tashadaan oo resilient noqonaan oo ay la qabsan karaan mixanka iyo dhibaatooyinka abaartu markay timaado ayaa kamid in dadkii loo diyaar gareeyo sida lagu diyaar gareeyo waxa kamid misalan oo kale in misalan aynu bihi ko horta qabsado marka koowaad oo aynan biyo la'aan ugu dhicin imi sida hadda dhacaysa dadka iyo xoolaha waxay u dhimanayaan biyo la'aan badankood waxay cunaa waba heli lahayn hadii wax la gaarsiin lahaa laakiin waxyaalaha uu soo cararay waxa kamid ah debiyaan jiray watan booyadaha ay ku dhaaminayaan marka booyadu waxa tarimaayaan waxaan u baahanahay biyaha soconaya in dams la sameeyo anagu beriga aan gudida ahayn waxaan soo jeedinay in xafiir dams la qodo oo lagu yareeyo masaaibka iyada ah marka yimaadaan oo dadku ay biyaha ka cabaan biyaha gala 350 kuno iskama xasuusto laakiin hay'adda hafayoka nagala shaqeynaysay aan meter cubic baan u maleynayaa inta inay ahayd ay qaadayaan biyahaas waxay qaadi karaan in biyahaas ku haraan ilaa inta roob kale imanayo hadii aan roob kale imanno da ay badbaadin karaan oo aan dhibaato dhici karin marka way yareyn karaan way yareyn karaan dawladda gacanta ku haynaysa dawladda gacanta ku haynaysa master plan baan anagu sameeynay beriga iyada ah master plan ka aanu sameeynay wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa laga heli karaa een master plan kaas wuxuu ahaa in la sameeyo lixda gobol ay degno waliba een laga sameeyo dhaama waaweyn oo maarkta dadku ay ka cabaan kuwa waxaan u baahanahay in laga sii shaqeeyo waxaan u baahanahay in een maxaan ku raadahay aynu debiye qabsano garden sameeyno dadku ay bal intooda yar ay joogan ay wax ka yar beertaan oo ay deey wax ku sameeystaan waynu ognahay bariga iyo galbeedka een markay dhacaan een deey isku si ugu moodo dhuftaan een dhulkuna waa kala faahsan yahay bariga dhibaatooyinka waxaa sii weynaynaya dhulka ballaaran dadkii nomadics oo maaragtay xoolo dhaqata waan soo gaareen dhulka ay dadku joogaan iyo waxa halka laga gaarsiin karo si degdeg ah dadka degan gobollada galbeedka oo kale marka waxaan oran lahaa inaynu biyaha qabsanaa waa number one waxaynu samayn karnaa inaan biyaha nidaamsano xafiir dhaamiska waxa la yidhaahdo gardeniska waxa la yidhaahdo waxaan loo yaqaano iyadana xarooyin ka yara kooban xitaa in la sameeyo ama embankmentka meelaha ay biyuhu maraan maxaan ku raadaa dooxyada oo kale dhinacyadooda wax laga beero dadka la jiheeyo dadku ay u noqdaan dad u adkaysta marka ay dhibaatooyinku yimaadaan u adkaysta ugu dambeyntii waxaan jeclahay fariin waxaad heshay inaad cidda dowladda noqoto iyo haddii shacabka noqotoba والله فرين تان دوني أنا دت وجود بيو شعب كرير سومان لان وجود بيو حويا وحور هناك سمبي السوماني دت كرير سومان لان وضد سكوم ذا مركز دباتوين كده عن وي وضد تشدان وحبيك وضد قبطان وحنا حسوس تابير يا هراء أبارها أن أوريني وزير زمزم إيو وحي جارسي سين إيالك حتى أي نص ساعة هو دي شاب كبحيا أي جارسي و إلى أوير نس كسي أنت اللي سمي وزير ده برشاد مركز شوكتي marka waxaan sameynaa wax fiican waxaan leeyahay si wada id aynu ku tashanayay jirin inagu aan isku tashano xukuumadana waxaan u gudbinayaa awoodeen aynu saarro malihi haddii aan waxba laga wada waa tan hawshii la wado si fiican baa loo wadaa laakiin awoodeen aynu saarro in aynu joojino abaarahan soo noqnoqonaya dhibaatooyinka ay leeyihiin ama impactiga waxa la yiraahdo ama saameynta ay ku yeelan karaan qofka oo moodkii iyo maalkii xoolihii iyo dadkiiba la seefgareeyo noloshoodii كو بيهود اللي حرا وحن كلو سو جيدين لها إن السماي سو وحي اللي أورن شري سير ياشا أو دتك كوب بدادي شري بريجو هاي ما تشيران إمك نو ولا وحق بصدي أرلدرن ما
مركزولي وحنا كبيرنا يا وحنا كبيرنا مايو مركز وين شيران ضد باهي استوحي حولي مركز باهي هنا مايان ولا جي يبينا يا دولد وحيد باهن تا إين ميلا كوبان أو عيمن أي كسر ما يسوس سياريال مركز دبعة تدنو كلا يعبارهن وكلا أي مادان لو بحصبه وحولها اللي جليه ودولد ما مشو وما ملوص ما يضل لوص ما يو ثانو وان آدي آد بنوسو شيرين لها تسوح السبب سعين إنه قلنا ضد مركز أبعاره يمادان يدبعتون كي مادان الدون كده وكده عن ولا جبح لكن إنه كبحنا أو عينه وقت كي سكر مركز وحيلا نوسو شيرين دولد وكلا وحكم ذا مثلا وكلا إن أي dadku way soo barakeeyeen ma doonin inaan sameyno xiriir qaxooti oo maareeyta dadka lagu fiid gareeyo dadku ay noqdaan dad dependent iyo macnaheedu ku tiirsan waxa iska yaree loo qaybi raashinada yar waxaan u baahanahay in imika dawladdiiba xoogeedii iyo awoodeedii iyo dadkii reer Soomaaliland ba isku tashaday oo sameeyay inay ka jawaabaan abaaraha iyaga waxaan u la talin lahaa bal wixii dambe hay'aduhu inoo keenayaan inay noqdaan in ay noqdaan dadka sidii dib loogu eelin lahaa dhulka ka yimaadeen ee waxaan leeyahay hada restocking ama dib u xoolaynta ya ay waxay ino keenan ay ku baxdo dib u xoolayn oo qofkii 20 ka neef haystay ay ka baxday waa loo iibin karaa in dib loogu iibiyo de halkaan dhaqaalihii dalku uu kor u kaco hadii kale dadkaas u dee cunto la'aan bay uga soo carareen meeshii aakhirkan magaalada ay soo galeen halkaan waxa ku baaqanaya xoolo iyo arlan dhano ay ka yimaadeen oo daawadayaal inta ayaan ku soo afmeereynaa wareysiga gaarka ah ayaan la yeelanaynay la taliyay hore ee madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna xogayay hore ee gudida heer qaran ee taakulaynta abaaraha isla markaana ah aqoonyahan iyo bare sare oo wax ka bara jaamacadaha ku yaala bariga dhexe barnaamijka lamida intaynu ku kulmayno daawadayaal muqaalada waxa duubay Rafiq Rashid Bullo anigoo Nuruddin Cali Joogna waan idin la socodsiinayay waxaan idin kaga sii tageynaa amaana Allah. Thank you.